gudahaanba gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoos yimaada waxa maanta si rasmi ah u bilaabmay isla markaasina shacabka kala duwan ee deegaanada gobolka Togdheer hoos yimaada iyo magaalada Burco ay u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka oo si rasmi ah u furantay gobolka Togdheer xubna kamid ah gudida commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxa faafayeen ka bixiyeen bilowga qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka ee ka bilaabantay gobolka Togdheer waana kuwan ay ka hadlaya ilaahay baa mahadle maanta waxaan nam caasimadda gobolka Togdheer ee Burco taariikhduna waa 8 bishii 7aad 2017 ilaahay baa mahadleeyo suura geliyay geedi socodkii intaas ahaa ee ahaa in labada gobol ee ugu waaweyn jamhuuriyadda Soomaaliland ee Maradjeex iyo Togdheer ay isku maalin ka bilaabato si nabadgelyo ugu bilaabato kaadhkiina si toos ah imika loo qaadanayo ma ilaahay maanta ilaahay waxaan kala ka baryaynaa inuu inoogu dhameeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan iyo kaadhka oo si fiican loo qaato ilaahay maanta ka baryaynaa ilaahay inoo geliyo in aan halkan maadna ballaaran uga soo jeediyo saddexda xisbi qaran iyo gudoomiyeyaashooda oo runtii si aad iyo aad noola shaqeeya oo goob walba iyo xilli kasta oo aan u baahanno ee talo iyo tusaale iyo qorshaba aan wax ka weydiino noo gacan furan oo noo hagar baxsan noo gacan furantu maa xaggii dhaqaalaha waa xaggii macnaha imaanshaha xilli walba waxaan kaloo mahadnaqaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii aad iyo aad u qayb qaadatay dhaqaalaha ku baxaya kaar qaybinta iyo doorashada labada waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adaha naga caawiya ee qabsoomada doorashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii iyaguna gacan weyn ka geysta hadday noqoto mid khibradeed iyo hadday noqoto mid dhaqaaleba waxaan aad iyo aad uguma dardaarmayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo in maanta dhex joogno inay isku dayaan inay kaararkoodii qaataan oo si nadiif oo qaanuunka ogol yahay ay ku qaataan جيس سكرت مشرح مدحوين إنما حزب الحاكم ككلمية مشرح مدحوين إنما حزب جوادني يسد وكلات مزول كسعودي حزب جمعارد كي يعيد أو يجون هالكاس كهرلي أي واحد سيسكم إذا شعب ككل دونا قبل كان يتقل يرجو باقين إن قاتان كار كعد بحين تموادين كا أنت حلو نميت أو كل يوم كار قيبين أعصابته وين كم إذا سناها أرجع إن يتهاي كار بحين أو كل يوم كلا وحنو إلا حلي وحن مغليني بقول يجوه يا علمان مغليني سدا وذيد ونكجوان anagu waxaan naga go'an in aanu u nimid oo keliya dan xisbiga u nahay in kaarka laga qaybiyo labada gobol oo keliya dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa waan ku baraarujinayaa waxa ugu muhiimsan shanta maalmood baa ugu muhiimsan waa ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka qaadashadiisa iyo hawshan u gelaynaa aynu isla fahamna micnaheeda waxaan hawshan u gelaynaa inaan qarankeena dhisno inaan taladeenna ku wanaajino inaan dalkeena horumar ku gaarsiino in sida xeerkeenu dhigayo 5 sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaash madaxweynaha iyo ku-xigeenka fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada iyo gurtooyo sharci loo sameyn doono in 5 sanaba mar dhig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo bulsh deegaanka ayaynu talada shacabka ee soo kale shacabka oo waxa loo arkay qof walba waxa codkii shee ay codeeya waa maatay kii saaxiibaysi waa maatay waayo Soomaaliland bisii aad iyo aad waa maatay waa noo qarandhis waa maalin qaran fariinta ugu muhiimsan waa tii hore loo soo gudbiyay aan wadanka kasta ay qaato kaarka su'aalaha xuquuqdiisa cod bixinta wadanku xaq u leeyahay xisbiga uu codeynayo waa muhiim in uu qaato kaarka ziyaadaha xuquuqda waaye waa lagu baaqaynaa shacabiga gobolka Maradjeex iyo gobolka Togdheer inay kaararka qaataan si ay u codeeyaan isku soo wada xoriyo qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka ayaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada si habsami ah uga bilaabantay waxa Khalid Bakayle fogaanada ka hortay Star TV Burco